ninkii digaaga watay ayaa dib ugu soo laabtay dukaankii wuxuuna weydiiyey, xaggee bay ku dambaysay digaagaygii? milkiilihii dukaanka ayaa ugu jawaabay, digaagaagu wuu duulay. ninkii ayaa la yaabay oo yidhi, sidee bay ku duulaysaa? aniga oo gowracay ayaan kuu keenay. waxay isugu tageen muran iyo dood adag. ugu dambayn ninkii digaaga lahaa wuxuu yidhi, aan u tagno qaadiga, isagaa noo kala xukmin doona. markii ay qaadiga u sii socdeen waxay arkeen laba nin oo dagaalamaya, mid waa muslim, kan kalena waa yuhuudi. milkiilaha dukaanka ayaa isku dayay inuu kala celiyo, laakiin si kadis ah, fartiisa ayaa indhaha yuhuudiga gashay, taasoo sababtay inuu il ku waayo. dadkii goobta joogay ayaa qabtay milkiilaha dukaanka iyaga oo leh, ninkan ayaa indhaha ka ruday oo ka tuuray yuhuudiga. markaas dacwadii hore ee digaaga waxay isu beddeshay laba dacwo. intii ay maxkamadda u sii wadeen